nabadgelya saaxiibyael kuna soo dhowaada wararka caalamka iyo soomaalida qodobada ugu waaweyn ee warka iyaga aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a dagaalka ka socda magaalada laascaanood oo sii xoogeysay iyo dagaal kale oo goor dhow mar kale dib ugu qarxay deegaanka agagaarka mareeg ee duleedka magaalada laascaanood oo ah meelaha ugu badan ee saakay lagu dagaalamay iyadoo halkaasi lagu arkayo meydadka ciidamo ka tirsan kuwa somalilan oo halkaasi iyagu daadsan sidoo kale daawud yel waxaan idinla wadaagi doonaa somalilan oo sheegasha yaab leh kasoo saartay dagaalka magaaladaasi kadib markii ay muuqaal ka duubtay dad la sheegay in iyagu aysan ka tirsaneyn ciidamada dagaalamayay islamarkaana ay ku tilmaamtay ciidanka s c ayna markaasi ku qasabtay inay sheegtaan in dagaalka lagu qabtay haddaba wararkii ugu dambeeyey xaalada magaalada laas caanood oo kacsan iyo duuleedka oo dagaal xooggan ou ka socday iyo madaafiic lagu garaacayo gudaha magaalada laascanood ayaan halkan idinkugu soo gudbin doonaa iyo weliba shir jaraa-id oo degdega u socdo madaxweynaha somalilan iyo xubno ka tirsan golahiisa wasiirada haddaba waxyaabaha looga hadlayo ee markaasi shirkaasi degdega ayaan halkaan idinkugu soo gudbin doona sidoo kale waxaan toos idingeyn doonaa halka uu dagaalka ka socda ee magaalada laascanood intaasi daawadeel waxay ahaa in qodobadii warka ugu waaweynaa markana waxaad kusoo dhawaataan wararkii oo fidsan aynu ku biloawnee faahfaahino dheeraadayo kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal mar kale dib ugu qarxay magaalada laascanood ee xarunta gobolka sool kaasoo udhexeeya ciidamada somalilan iyo kuwa dadka deegaanka dagaalku waa mid xooganaya waxaa lagu soo waramaya inuu ka dhacay dhowr jaho oo duleedka magaalada ah waxaana laysku adeegsaday xobka noocyadiisa kala duwan saraakiil uu hadasha s s c ayaa shaaca ka qaaday inay qabsadeen gaadiid dagaal sidoo kalena ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidamada militoriga somalilan dhanka kale war-saxaafadeed ka soo baxay wasaarada gaashaandhigga ee maamulka somalilan ayaa waxaa looga hadlay dagaalkaasi waxaana somalilan ay ku eedeysay inay soo qaadeen puntlan oo kaashanaysa kooxa argagixiso ah iyo kuwa nabadiid isugu jira kooxaha huwanta isugu jira ciidanka maamulka puntland soomaaliya argagixisada iyo kuwa nabadiidka ee kusugan laascanood ayaa saakay afartii ilaa io soddonkii qadar subaxnimo weerar kusoo qaaday fadhiisimaha ciidamada qaranka somalilan ee magaalada laascaanood ayaa lagu yiray war-saxaafadeedka kasoo baxay maamulkaasi wasaaradda ayaa sidoo kale xusay in ciidamada somalilan ay iska difaacayn weerarka lagu soo qaaday islamarkaana ay hasaare xoogan ay gaarsiiyeen dhinacyada markaasi weerarka soo qaaday waxaanay ciidamada qaranka somalilan si adag isaga difaaceen weerarka ay soo qaadeen kooxaha huwanta ay hogaamineysa puntland iyadoo marnaba ciidanka qaranka aanu weerar ahayn ilaalinaya xabajoojintii xukuumada ku dhawaaqday tirada dhowr jeer ayaa markale lagu yihi warsaxaafadeedka waxaa kale oo lmarkaasi intaas la raaciyay muhiimada weerarkan ama mas-uuliyada weerarka waxa qaadaya maamulka puntland ee soomaaliya

dhinaca kale marka laga soo taga dagaalka saaki mar kale goordhow waxaa markaasi dagaal uu ka socda agagaarka mareeg ee duleedka magaalada laas canood oo ah meelaha ugu badan ee saaki lagu dagaalamay somalilan waxay doonaysaa in ciidankeeda u tallaabiso laamiga dheer oo ay xaqiijisa gacan kuhaynta mareega ilaa diyaarada taaso ay markaasi jid kastaa u marayso dhulka godana ay kaga bixiso ciidanka somalilan ee saaki agaasi ku dagaalamay waxay lumiyeen saddex si taliya isaga hoosaysay oo ku geeryooday dagaalka maxaabiist laga qabsaday sidaasi oo kalena ay markaasi gacanta ku dhigeen maxaabiist aad u farabadan ciidanka kasoo horjeedana waxay doonayaan inay xaqiijiyaan in ciidanka somalilan ee ku dhow laamiga isku xira garawe iyo laascanood ay derbiga agooja cadda ku ururiyaan waa laba isdiido oo qolo kasta nolol iyo geeri markaasi ay udhexeyso oo ay xaqiijinayaan dhinaca kale madaafiicad u xoogan ayaa ku dhaceysa magaalada waxaana lagu soo waramaya in ciidamada somalilan ee iyagu doonaya in mar kale ay dib u qabsadaan magaaladaasi ay iska caabin ee xoogan ay la kulmayaan taliyaha idmana ee ciidanka somalilan genaraal faysal cabdi boutan laba daqiiqo iyo afartan iyo toddoba ilbiriqso ou ka hadlayay dagaalka maanta ee laascaanood ayuu laba jeer si ka duwan uga hadlay faysal waxa uu sheegay inay guul ka gaareen oo ay qabsadeen saldhigyadii ciidamada kasoo horjeeday ay duulaanka kasoo qaadeen aagga diyaaradaha iyo weliba mareega oo ah meelaha ugu badan ee dagaalka xoogan uu ka dhacay haatanna uu ka socdo ilaa e iyo shan iyo soddon ilbersi kadib haddana waxa uu sheegay inay kusii socdaan halkii duulaanka ay kasoo duuleen ciidamada kasoo horjeeda aaga diyaarada iyo mareega dagaalka oo ah mid xoogan maanta waxa uu ku duwan yahay dagaaladii ugu dambeeye ka dhacay magaaladaasi waxaana uu ahaa dagaal aan markaasi qorshaysanay islamarkaana si kama ah ku dhacay ciidamada somalilan ayaa markan u muuqda kuwa go-aan ku gaaray in ay markaasi xoog iyo xeeladba ay ku galaan magaalada laascaanood ee xarunta gobolka sool waxaana somalilan ay warar xooggan oo sheegasha yaable ay kasoo saartay dagaalka maanta mar kale dib ugu qarxay magaaladaasi وزير كعشان ديك سومال لان عبد محمود عاطي يا رايدو ترى ورياشة يا كهلا دقال قال كعسلاء كرنا عدولات كلاس عنود جارهن أج حرة جوج عدة أو إلى يهاتن كصعدة عاطي يا يا شيء الله يا كسر كاسي وحنا وشاعي إن عدمات السومالي لان يكهر تجاني وير لبجها أو لبسو قاضي wasiirka ayaa ku eedeeyay dagaalka maanta kadhacay duleedka laas canood inay soo qaadeen ciidamada puntlan oo kaashanaya kooxa algagixiso ah oo markaasi nabadiid ahi sidoo kale waxa uu tilmaamay in ciidanka somalilan ay dagaalka ku qabsadeen shan iyo toban qoray laba gaari oo dagaalka ah sidoo kalena ay gacanta ku dhigeen labaatamieye maxaabiis ahi ugu dambeyntiina waxa uu hambalyo u diray ciidamada somalilan ee haatan ku sugan jiidaha hore ee dagaalka welina ka socda magaalada laascanood somalilan ayaa iyadu waxay doonaysaa inay gacanta ku dhigto magaalada laascaanood iyo deegaanada ku xiran oo kal hore xoog looga saaray waxaana magaalada laascaanood gaaraya ciidamaha beeleed u abaabulan oo aada u fara badan kuwaas oo iyagu markaasi gacan lixaadla siinaya ciidamada s c ee ka dagaalamaya magaaladaasi dhanka kale saraakiil uga hadasho c c ayaa shaaciyay inay qabsadeen gaadiid dagaal sidoo kalena ay la wareegeen fariisimo ay ku sugnaayeen ciidanka milatariga somalilan ciidamadii ugu badnaa o s c ayaa ka gudbay xadka somalilan iyo weliba puntland ay wadaagaan iyadoo lagu soo waramaya in deegaanka tuqaraq ay gacanta ku hayaan ciidamada s c ee ka horjeeda somalilan kuwaas oo la sheegay in gurmad ahaan ay usoo baxeen si kastaba hatee laascaanood ayaa muddo ka badan bil waxaa ka socda dagaal kharaar waxaana loogu guuldaaraystay in la sameeyo xabajoojin kadibna ay wada hadlaan labada dhinac etoobia ayaa isku dayay sidii ay markaasi wadahadal nabad looga dhexdhaliyo dhinacyada ku dagaalamaya magaaladaas oo ilaa i hadda lagu guulaysan layahay somalilan ayaa dhankeeda waxaay doonaysaa amaay ka caraysan tahay in ciidamadeeda si xooga looga saaray magaaladaasi iyo deegaanada ku xeeran haddana waxay doonaysaa in xeelad iyo weliba dagaal iyo xoogba ay ku qabsato magaaladaasi oo marba marka ka dambeysa si tartiib tartiib ah ay weerar ugu soo qaadayso برأنا وحا لغو يا إن مركزي بابور شعب والله دابولا يتريس كا سومالي لان اي سي هل كاسي اوغا قادان نا وعيد عيدان كا كدي مركي خيلا دانت ودل دل بدأي تلياها قيب تلبي تبانات لان فايسال علي بوطان او شيغي إن بيدد كي نا وعيد اي سدحيا لان عيدا مدى سومالي لان ميشا يكو غوين ان داو دي الوركات كلاسو كان وانا قينتا